bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa nabad dhegeystayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii hawlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan radio hargeysa todobaadkan barnaamijkeenna hawlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka waxaynu ku soo qaadan doonaa dhegeystayaal aasaaska unugga ilaalinta iyo kormeerka dhulka danta guud ee qaranka magaalada hargeysa waxaa laga aasaasay unugga ilaalinta iyo kormeerka danta guud ee qaranka unuggaasi oo ay qayb ka noqon doonaan wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guryeynta dowladaha hoose ee dalka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidamada biliiska somalilan ujeeddada laga leeyahay aasaaska unugga ilaalinta iyo kormeerka dhulka danta guud ee qaranka ayaa ah midaynta iyo ilaalinta danta guud ee qaranka si meesha looga saaro ku takrifalka dhulka danta guud ee qaranka sidoo kale aasaaska unugga kormeerka dhulka danta guud ee qaranka waxaa ku sidkan oo kale xarunta wadahadalka xogreeb oo iyana qayb ka ah socodsiinta kormeerka dhulka danta guud ee qaranka doctor jamaal cabdi muuse agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud ayaa faahfaahinaya muhiimadda uu qaranka u leeyahay unugga ilaalinta iyo kormeerka danta guud ee qaranku sharaf weyn bay maanta noo tahay ka wasaarad ahaan inaan maanta shaacinayno oo aynu bulshada la wadaagayno laba barnaamij oo isku sidkan oo runtii sina u wada shaqaynaya sina u kala madax bannaan iyadoo laga duulayo waajibaadka wasaaradda ee qaranka u qaabilsan tahay gaar ahaan xeer nidaamiyaha dhismaha wasaaradaha iyo xukuumadda qodobkiisa soddonaad fargadda labaad saddexaad afraad iyo lixaad oo dhammaantood jidaynaya in qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ay wasaaraddu wakiil uga noqoto helitaanka xafiisyo iyo rugo caafimaad iyo in la helo badqabka danta guud lagalana shaqeeyo hay-adaha kale ee khusaysa inuu wada shaqaynta leena dowliga waxaanu ku fikirnay laba aragtiyood inaynu ka duulo mid waxa weeye hirgelinta aragti sharci oo ah inaynu waajibaadka ayna saaran si sharciya aynu u gudanno inagoo ka duulayna waajibaadyadaanu qaranka u qaabilsannahay ee wasaaraddu u aasaasan tahay midna waxa weeye aragti xilgudasho oo waajibaadka sharci marka uu ku saaran yahay waxa mihi meelad xilkaa gudato waxaa lama huraan noqotay markaa inaynu aragtida xilgudashan aynu qaadanno iyadoo ujeeddada ugu weyne tahay laba qodob in la helo aakhirka ka qayb qaadasho bulsho oo bulshada soomaalilan wasaaraddu dhinaceeda ay gaadhsiiso inay ka qayb qaataan ilaalinta danta guud iyo dhowrsanaanta xugaha ku saabsan danta guud qofka muwaadinka waxa xaq loogu leeyahay inuu ka qayb qaato dhismaha dalkiisa iyo ilaalintiisa sidoo kale isaguna xaq buu ku leeyahay dalka labadaa xaq inaan iswaafajino wasaaraddu dowrkeeda ay qaadato deedna la helo dadka qayb qaatayaala oo diyaar u ah inay noqdaan ka qayb qaatayaasha ama ilaaliyaasha danta guud in la helo talabaad waxa weeye inay wasaaraddu midayso cududeeda ilaalinta danta guud oo ku filiqsanayd qaranka oo dhan in meel laysugu keeno si loo helo xog kooban isla markaana loo helo cudud ka jawaabaysa arrimaha degdega iyo kolba howlaha ka taagan ilaalinta danta guud labada qodob waxay waajib ka dhigeen inaynu curinno laba barnaamij oo kale ah adeega xogreeb oo ah call center adeegaas ujeeddadiisu waxa weeye inaynu kobcinno xidhiirka wasaaradda iyo dadweynaha jamhuuriyadda soomaalilan oo dadka soomaalilan oo ka qayb qaatayaasha iyo ilaaliyaasha danta guuda aynu fursad siinno ay nagula soo hadlaan xafiis baynu u aasaasnay xafiiskaas wuxuu ka furay wasaaradda hawlaha guud wuxuu shaqaynayaa labada gelin 8 ilaa 6 maqribnimo laba difaacadood oo shaqaalaha isbedeli doona nambarka kooban ee 9559 bay dadweynaha reer soomaaliya naga soo wici doonaan inaguna waxaan noqon doonaa dad ka jawaaba arrinta oo jawaab ka bixiya saacadaha la shaqaynayo waa 8 ilaa 6 maqribnimo maalintii waa 10 saacadood toddobaad haddaynu ka dhigno 6 maalmood baynu ka shaqayn doonaa toddobaadkii maalinta jimce emergency baynu noqon doontaa haddii la haydmo waa 6 saacadood marka intaa la eego haddii la eego bishii qolyaha ku howlan shaqaalaha ku howlan adeega xogreeb waxay qarankooda u shaqayn doonaan
kun afar boqol iyo afartan saacadood. Haddaynu sanad ka dhigno, waxay shaqayn doonaan laba boqol iyo siddeed iyo siddeetan maalmood, isla markaana toddoba iyo toban kun laba boqol iyo siddeed saac. Taasi waxay muujinaysaa inay wasaaradda iyo shaqaaladu diyaar u yihiin waqti saa'ida oo ka badan waqtigii shaqada waajibka ku ahaa inaynu qaranka gelinno. Runtii ammaanna way ku leeyihiin shaqaalihii arrintan naga ogolaaday, waana ku sharfan yihiin. Adeeggaas xukreeb waa adeeg kor u qaadaya iskaashiga wasaaradda iyo dadweynaha. Runtii waana arrin muhiima, midhadhalkeedana nala arki doona hadii la xidhaado. Halkaa waxaa ka dhashay qodobkan ku sheegay in la mideeyo cududda kormeerka wasaaradda ee ku aadan arrimaha danta guud. Waxaanu aasaasnay unugga heeganka kormeerka danta guud oo ka kooban laba qaybood. Qaybi waxa weeye shaqaalaha wasaaradda, qaybna waxaanu ka soo wargelisanay inaanu ku codsanay saraakiil ama askar ka socota ciidamada booliska oo wasiirku ku codsaday taliyaha booliska inuu arrintan u suurtageliyo. Qorshaynu u sameynay, nidaam baynu u dejinay, waa 230 askara iyo 640 shaqaalaha. Totalkoodu wuxuu noqonayaa 78 hawlwadeen oo ka shaqayn doona dalka oo dhan adeega kormeerka danta guud oo si maalinla u shaqayn doona. Ujeedada laga leeyahay in la yagleelo unugga heeganka kormeerka danta guud waxa weeye kow, in la ilaaliyo danta guud ee qaranka oo ka kooban dhul iyo guryo iyo dan guud oo kale fara badanba, isla markaana la helo shaqo wadaag hufan oo lala yeesho hay-adaha wada shaqaynta lehna dowliga, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka booliska, dowladda hoose ee dalka, dhammaantood in loo yeelano shaqo wanaag hufnaan ku dhisan iyo iskaashi si loo helo dan guud oo badqab leh. Unugga heeganka kormeerka danta guud wuxuu u aasaasan yahay si qaab dhismeed leh. Tusaale ahaan, wuxuu leeyahay heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo. Taasi waxay qayb weyn ka qaadanaysaa nidaamka maamulida dejinta oo hannaanka dowligeenu qaadanay lafdhabarka. Qaab dhismeedka guud ee uu leeyahay unugga heeganka kormeerka danta guud waa mid ku salaysan waajibaadka wasaaradda oo jidaynaya inaanu qayb weyn ka qaadano ilaalinta danta guud. Sidaa darteed, waxaanu adkaynay oo aynu samaynay nidaam maamul oo isdaba taxan oo leh isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Tusaale ahaan, waxaa ugu sarreysa guddiga hagidda unugga heeganka danta guud oo ka kooban xafiiska agaasimaha guud iyo shan waaxood oo ka kooban waaxaha wasaaradda oo sagaala. Waxaan u eegnay waaxahaas inay yihiin kuwii shaqada shaqo wadaagta ahaa ee shaqada wada qabanayay. Wasiirkuna dushuu kala soconayaa waa ilaaliyihii guud ee howl socodsiinta, annaguna technical baanu nahay oo waxa weeye bishii ama toddobaadkii ama xilligii xaalad degdega timaadaba inaanu ka howlgala arrimaha dhulka, arrimaha danta guud, oo aanu isaga nimaadno, qorshaheeda dejino, dabagalno, wasiirka ka ansixino, hawshaas inaanu qaabilsanaano ayaanu samaynay. Maadaama dhulku uu yahay qodobka ugu xasaasisan arrimaha danta guud ee ilaalinta weyn laga doonaya, seen uu midayna cududdii heegan eenu kormeerka ku sameynaynay, waxaanu hadda hoosgeynay unugga heeganka kormeerka danta guud waaxda dhulka. Waxaa loo sameeyey madax qaybeed heer qarana oo maamuli doona heeganka caasimadda ka gobollada ilaa degmooyinka. Caasimadda waxaanu u qoondaynay inay ka howlgalaan 16 howlwadeen oo ka imanaya shaqaalaha wasaaradda. Hargeysa maabaa markaa loo sameeyey, afar qaybood baa loo qaybiyey. Afartaa qaybood, qayb kasta waxaa ka howlgali doona afar howlwadeen. Afartaa howlwadeen 16-kaas waxay yeelanayaan hal qof oo ah madaxa howlgelinta, shaqo maalinluu qabanaya, maalin walba isaga howlgelinaya. Xogta laga helo adeega xukreeb iyo xogta kale shaqaba isaga ayaa maxaan ku dhaha howlgelinta leh. Aag kastaana wuxuu yeelanayaa qof madaxu ah oo isaguna aaggaasi maamula, isla xisaabta sarguan oo ku agoob iyo shaqo iyo waajibaad shaqo ayaa halkaa ka dhalanaya. Lix gobol ayaynu ku baahinay, lixdaa gobol gobol kasta waxaa ka howlgalaya shan qof. Iskuduwaha ayaa madaxu noqonaya, waxaana yeelayaan madax xafiiseed heer gobola iyo madax kormeer oo degmo iyo xubno kormeer oo iyaguna hawsha maalinlaha fulinaya. Madax qaybeedku waa gabadh, taasna waxay keenaysaa inaanu xoojinay hawlfulinta gabdho ay ku leeyihin wasaaradda iyo dowrka guud ee dalka ku leeyihiin. Madax qaybeedkaas wuxuu maamulayaa dhammaan heeganka dalka oo ay xogtoo dhammi ku soo dhacayso. Waxaana ka dhalanaya halkaas inaynu mudayno cududdii wasaaradda danta guud aynu ilaalinayno, aynu heeganka u nahay, walaalaheenna aynu la kaashanayno, aan doonayno qaranka inaynu u badbaadino. Waxaa ka mid ah qodobada ugu weyn waxaa ka mid ah guryaha dowladda. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo guri dowladeed adalka kugu joogto, laakiin guryaha dowladda way kala duwan yihiin, qaybo kala duwan oo fara badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah in la ilaaliyo guryaha dowladda oo u kala baxaya guri dadweyne degan yahay iyo guri ganacsi. Waana labadaba aynu ka hor haynaanu ilaalinaa
oo uu ku gaara waxa kamida guriyaha xarumaha dawladda xarun kasto dawladda degan tahay dawadan guud guriyaana la ilaaliyo laga warhayo xaaladooda waa muhiim dhismaha adeega waxbarasho ee dalka oo dhan ku baahsan wasaaraddu waa ka warhaysa badqabkooda tayadooda iyo sida yihiin oo dhan waa la arkaa dhismaha adeega caafimaad oo kala baxaya adeega caafimaad ee dadka iyo xoolaha iyadana waa muhiim dhismaha garoomada ciyaaraha waa muhiim iyo dhismaha maxaa ku dhaca garoomada gegada diyaaradaha ta kale waa dhulka dhulku imisa qaybood buu leeyahay waa inaan isxasuusinaa waa dhulka degsiimada ee loo ogol yahay shacabka soomaaliyeed ee degan waa dhulka warshadaha waa dhulka ganacsiga degsiimada dhulka loogu talagalay guryaha dowladda in laga dhiso dhulka xabaalaha dhulka xariyaha ciidamada qalabka sida saldhigyada iyo xabsiyada dhulka xeebaha dhulka sariibadaha dhulka xayndaabka madaarada sidoo kale wadooyinka buundooyinka iyo biyomareenada magaalooyinka dalka ayaa ka mid ah iyagoo dhan guuda waxaa ka mid ah buuraha jeexjeexyada iyo dooxaha dooxyada masaajidada iyo goobaha cibaadada waxaa ka mid ah ceelasha biyaha durdurrada iyo biyo xireennada ama haraha waxaasoo dhan waxay ka mid ah dhan guud waa inaanu mid walba doorka sharciyeynu ku leenahay aanu ka qaadano dabcan qodobadani dalka oo dhan bay taabanayaan dhulla waa dalkii oo dhan inagu qaybtaanu ku leenahay wasaaradda howlaha guud adaynu nahay ayaynu qaadanaynaa haddii ilaahay idhaahdo oo ah ilaalinta iyo badqabka dhulka danta guud waxaanan wada shaqayn wanaagsan ugu baaqaynaa dowladaha hoose arrimaha gudaha iyo cid kastoo khusayso oon wada shaqayn la leenahay caqabadaha taagan ee unugan haysan doona waxaa ka mid a gaadiid yaraan waxaynu u baahanaynaa haddii mustaqbalka fog marka laga hadlayo 10 gaari oo gobollada iyo wasaaraddaba taagan oo mid walba xilligiisa hawlfurin samayn karo laakiin maanta waa barbilow inagoon gaadiid haysan baynu hawsha bilaabaynaa waxaanan isku dayi doonaa inagoo gaadiid haysan oo qalabka noo dhammaystiran iyo wixii aynu qaban lahayn inaanu qabanno natiijooyin wanaagsan baan isla way ka dhalanayaan iskaashi dowladnimo meelayn shaqaale wadaniyad iyo danta guud aynu ilaalinaa ayaa ka dhalan doonaa hawshan haddaynu fulino waxaan ku soo gabagabaynayaa hawshan waa bilow waxaana loo baahay halkaa inaanu ka sii wadno shaqaalaha aynu u qoondaynay ama aynu ku meelaynay howlgallada unuga heeganka kormeerka danta guud iyo adeega xogreeba siyaasadaha iyo wadaniyadda waayo qofka haddaanu wadaniyad lahayn ma ilaalin kara dan guud waxaanu isdareensiin doonaa inaynu mas-uuliyaddeenna koowaad ay tahay qof walbana laga doonaya inta kaga aadan inuu ka shaqeeyo siduu shaqo wanaag ula soo bixi lahaa kuwa aadan arrimaha danta guud eenu qaranka u qaabilsannahay maxamed ibraahim warsame hatraawe abwaankana weyn baa waxaan ka soo ammaanaysanayaa maansooyinkiisa mid ka mid a tuduc yaroo ku jirto ahayd danta guud mudnaanteed gobonnima daryeelkeed danta guud aynu u xilsaarana hadaynu ka soo dhalaalo waxa hubaalah waan hubaa in gobonnimadeenu la dhisnaan doonto gobonnimadeenu waxay jiraysaa kolba intaynu ammaanadan umadda u hayno aan ilaalino dhammaanteen taas aynu wada halganno halkudhagga wasaaradduna waxa weeye waa howlihii guud gaadhaya ilaaliya danta guud u heegana kaasi dhegeystayaal waxaa doctor jamaal cabdi muuse agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guudulka iyo guriyeynta oo faahfaahin ee ka siinayay barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka aasaaska unuga ilaalinta iyo kormeerka dhulka danta guud ee qaranka oo magaalada hargeysa lagaga dhawaaqay barnaamijkii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinkana dhegeystayaal toddobaadkan intaasi ah ayaynu ku soo gabagabaynaynaa anigoo cabdiqaadir xuseen nuur dacar ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaan doono waxaa idinka tegaya saas iyo nabadgelyo